maamulka degmada Kismaayo oo muddooyinkii ugu dambeeyay waday qorshooyin kala duwan oo lagu dhisay waddooyinka muhiimka u ah magaalada Kismaayo ayaa dib u dhis iyo dayactir ku bilaabay wadada halbowle u ah magaalada Kismaayo. Wadada dib u dhiska lagu bilaabay ayaa ah wadada hormarta degmada Kismaayo oo horey u burbursanayd, maristeedana ay ku dhib qabeen dadka iyo gaadiidka isticmaala wadadaas maadaama ay wadada tahay mid halbowle u ah magaalada Kismaayo. Taliyaha ciidanka ilaalada waddooyinka Jubbaland Gaashaan la dhexe Bashiir Xiis Khaliif ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay muujiyaan lahaanshaha ayna ka qayb qaataan horumarka dib u dhiska. Wadadan waa ogeedeen baamaleed kaga sheekeen maadaatiin reer Kismaayo reer Kismaayo way garanayaan wadadii aada ogeedeen waka hadda waan wadnaa insha allah sidoo hadda gudoomiye kuxeen ku sheegeyna iyadoo laami oo fiican ayaanu rajeynaynaa inaanu si dhaqsaa u sameyno. Waxaan intaa ka codsanaynaa un ku daraya cods yar ku darayaa dhammaan diasporaha degan dibadda ee ku nool reer Jubbaland ee ku nool qaaradaha Australia iyo America iyo Europe magaaladoodii oo shaqo laga qabanayo oo iskaa wax u qabso lagu sameynayo sida aad gudoomiyaha u sheegay, inkastoo ayna caawiyeen businessyada magaalada, haddana iskaa wax u qabso ayaan badi ku wadnay. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo Cabdirashiid Cabdi Ibraahim Mudulow ayaa sheegay inay wadaan dhismaha wejiga koowaad ee lagu dhisay wadadan, mar dhowna ay bilaabi doonaan dhismaha wejiga labaad ee wadadan oo laami lagu saari doono. Waxaa ilaahay mahadiisa in wadadii halbowlaha u ahayd magaalada Kismaayo u dhexaysay stationka booliska iyo taraafikada nawaaxiga degmada maxkamadda oo muddo burbursaneed oo dhibaato ay ku qabeen gaadiidka, qaarna ku gubtay oo intay gadoomeen shidaalkii iyo dabkii istaabtay, qaarna gadoomay oo iyagoo maartay rarkii wada, dadka xitaa caadiga ah ama umulaha aan dhihi karaa, dadka haweenka xaamilada ah iyo dadka qalan intaba ay dhibaato ku qabeen. Waa ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaan fayska koowaad saarno carakaaw, ka qaadno wixii burburay oo laamiga ahaa, kadibna saarno carakaawo. Carakaawadaas waa fayska koowaad. Fayska labaad waxaa noogu xigay laami insha allah. Waxaa iska kaashaday iyadoo maamulka degmada uu hormood u yahay ganacsatada qeyb ka mid ah sida calinaaji ganacsadaha la yiraahdo oo contribution ka bixiyey, iyo iskaashatada gaadiidka iskarogayaasha ah oo iyagana gacan fiican ka geystay, iyo cabdiyaren in la yiraahdo isagana dhallinyarada madaxtooyada oo isagana dhanka shidaalka naga caawiyey, iyo kaawada jaamaca dhuxul iyo cabdisaciid iyo iyagana discount noo sameeyey oo qiimo dhin noogu sameeyey carradii inta kalena aan iibsanay, makiinada iyo qalab badanaa ka shaqeeya halkan juhdi badanaa la geliyey. Waa 170 mitir oo maaragtay zeer ahayd markii hore, maantana waad arkaysaanoo shaqaana maaragtay sidaan ay tahay usii dhiman. Kamaal Cali Cabdiwaaxid, Jubbaland TV, Kismaayo.